gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cudin injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa jawaabo ka bixiyay wararkii dhawaan ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland ciidamada Soomaaliland isagoo sheegay in shacabka dawladda iyo xisbiga mucaaradku ay isku duuban yihiin dhanka kale waxa uu ku boogaadiyay ciidamada Soomaaliland sida geesinimada ay u difaaceen dhulkooda hooyo isagoo sheegay in falkani ka dambeeyay dawladda Soomaaliya waxna hadaladiisii ka mid ahaa calaamiyo salaat cala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam لا يا معلم سبحانه وتعالى لا يكرهني مهضله مركب أوري ثوح عليه يدتك رئيس ومانا يدتك أمد الصوم المسلمين تبع ربنا كريم علينا ربنا كريم وعندك ما أنت سكوني مينا إنه أخوس كينو دتك محمقارتك مودي إني سومان لأن كلام مقام تودل دلع سنتاي وعندك توصل إني سومان المدى سنتاي صدق هذا حسبي وجهه دولدي وجهه waxa aanu ku kala qaybsana waxa weeye issues hoose laakiin marka noqoto danta qaranka ee difaaca qaranka waa lagu mideysan yahay been baa loo sheegay dadkii la yiri waa ku qaybsan yihiin foranka ku kala baxay waan hambalyo u dirayaa geesiyaasha reer Soomaaliland sida wanaagsan geesinimada u daafacay gardaradii lagu soo qaaday 14-15 dagaalkan socdaa maaha dagaal ay wado reer garoowe wa dagaal ay soomaaliya wadaweey hanadi aad aan ugu ham ugu baaqaya isimada reer garoowe oo in fact aan aad iyo aad u jeclahay nabadda ka taliya danta ka taliya inaan la isticmaalo baaleh waxa weeye farmaajo iyo maamulkiisa xamar waxay ka dhigteen mudantii sidii soomaaliland loo baabin lahaa ilaa ila subxaana wa tacaala xubaabi way iloobeen wixii loo dhaariyay oo ahayd inay soomaaliya ay nabad ka dhaliyaan midnaba ka dhaliyaan horumar gaarsiiyaan horumar ha joogay horta bal deganaasho gaarsiiyaan waxay ku dhawaaqeen horeyntiiba inay soomaaliland siwaa mujxaabin lahaa waxaan leenahay soomaali uma baahna maanta dagaal uma baahna waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay faqriga kala dagaalanta u baahan tahay nabad in lagu soo celiyo u baahan tahay anagu 7-8 sanadood waxaanu ku jirnay dib u dhis iyo horumar si loo gaari lahaa waxaanu ka qoomoonnay dhibaatada ka socota soomaaliya waxaanu aragnaa arrinta soomaaliya in arrin soomaali tahay xaqna aan ku leenahay inaan ka ilaalno rol wanaagsan oo nabad ku soo dabaalo waxaan arkaa Michael Kitten waxa leeyahay farmaajo ma xukumo aadaa xukuma soomaaliya amarkii aad bixisay waanu diidnay mama xukunta adigu annaga iskaya xabadda jecel oo joojino diyaar ma waheen haddana diyaar u ah inaan xabadda ma xaqay ka dhicin laakiin waxa isweydiin leh aduu xabadda ma joojinsa Michael Kitten alaa wada la lacag badan ku qaata adaa rose picture ka muujiya aan ka jirin soomaaliya marka security tactic adaa dayarada ka bixiya dagaalka naga joojiyay meel ka tan ad farmaajo isticmaali sabale waxaan ambaareynaya kooxda isku tagtay baydaba ee gartaar soomaalina gaar taas waxaan tusaa hoggaan xumaanta iyo aqal xumaanta siyaasinta soomaaliya nimaga ay idinku karaa waxa weeye waxa ka tirsan tahay maamulka garoowe jograafiga maala ma yaqaan iyo taariikhda waxaa noo muuqata inay idi hogaaminayaan been idi hogaaminayso waanan ambaareynna go-aan kale ka soo baxay waxaan u sheegayaa shacabka reer Soomaaliland waxa soo dhiiri geliyay farmaajiyo kooxdiisa waxa weeye waa qulqulad ka socota eelaf weyn waxa soo dhiiri geliyay kuwa waxba qabsan waaye intay Yurub iyo Mareykan tageen waxna baran waaye waxna dhaqaale samaysan waaye ee tamar ka dhigtay WhatsApp-ka qabyaalad iyo kala qaymis Soomaaliland ku haya arinta waynu gelina insha Allah taala sidaan maanta u galnay arinta wax ma garatay sidii Soomaaliland isku yimi saas loo geliyo waxaan ka gaari doonaa insha Allah taala nabad waarta ayaan ku gaari doonaa waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa farmaajo kooxdiisa hadiyadii ay noo soo direen ee technical-ka ahayd ee nagu soo talagaleen inaanu ku marno 15 kiimee naga habsaantay waa idka ajiibnaaleena tangiga waa idinka helnay
شيشتيشي وهاينا انت كان ان شاء الله تعالى هذا الكنتان حكم قبل لكن هذه الدواه لي وانا مهسنتين هذا الكني قدوميا حسبي معارض كي يعودي جنير فيصل على ورابا يا ايمان يا كدي مركو مدحوينها جمهوريه الصوماليه اسكو يدهو وحغرد كجمهوريه الصوماليه وخضر اسماعيل محمد خضر نبال مقبايه عالمي بدا عصفور تي في مقرد هرجيسا.